shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo bangiga Dahabshiil ayaa taabagelinaya bandhigga suuq weynaha Muqdisho. Somtel ayaa 17% qiimo dhimis ku sameeyay adeega fiber internetka halka 3 maalin ee uu socdo bandhigga internetka goobta ay ka dhigtay mid free ah. Waxaa sidoo kale hadiyado shirkadu ay gudoonsiisay dadkii ka soo qayb galay ee nasiibkoodu noqday. Adaa bandhigga mustaqbalka iskaga shaqaynaysa ama loo maan la ka dhiginaysa marka ku hadalka laga hadlayo, laakiin mustaqbalka 24 waaye 24 macnaa mustaqbalka 20, laakiin marka laga hadlayo ku hadalka 25 sentii 49 sac ka dhiginaysa. Waxaa kaloo jirta outdoor bar aa isbuuc iskaynaysa meel ma jirto outdoor bar oo ku hadal iska isticmaalaysa. Waxaa kaloo jirta 25 sentii 49 sac Somtel ayaa sidoo kale dhaqaale ku bixisay bandhigan oo maalintiisii koobaad ka furmay magaalada Muqdisho. Mahad Cumar Cabdulle, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, ayaa ka hadlay taabagelinta shirkadda ee bandhigga suuqweynaha Muqdisho. Waxaad ugu faraxsannahay midnahay taabilgayaasha ugu waaweyn suuqweynaha Muqdisho sanadkiisa shanaad. Waxaa macmiishana sharafta leh uu bishaaraynaynaa inaa u sameynay qiimo dhimis 117% adeegyada internetka ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macmiishana sharafta leh waxaa uu bishaaraynaynaa inay buudkan ka heli karaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel dhammaantooda, adeegyadaas oo kal ah adeegyada internetka, taleefanka caadiga ah, adeega myviga. Waxaa idinku bishaaraynaynaa inaad ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas oo dhan 117%. Aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa ka hadlay bandhigga ay doorka weyn ka qaadanayso taabagelintiisa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Shantaas sano waxaan ku bilownay markii hore number yar oo ahaa, hadda waxaan malaynaa 300 ilaa 400 oo buud in maanta laga sameeyay meeshaas, oo intaas qof ka soo qayb galay 3 maalmoodna oo socon doono. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ganacsada Soomaaliyeed ee maanta ku soo bandhigatay badeecadooda meeshan, dadaalka ay sameeyeen iyo horumarkooda waxaan isleeyahay guul. Muqdisho waa tilaabsatay, hore ayay u socotaa. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta maaragtay shaqa abuur inuu ka bilowday meesha, oo runtii maaragtay dadku ay curinayaan waxyaabo badan, ay curinayaan oo fankooda ee gacantooda ee maskaxdooda waxay ka soo saaraan inay ku shaqeystaan, inay danaynayaan. Guul ayay noo tahay iyo horumar ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa insha allahu bandhigyada adduunku markay isu imaanayaan waa la ysku marti qaadaa si ay u arkaan dadka ka imaanaya adduunka daafihiisa siday u arkaan bandhiggaas oo kale. Annaguna waa ku tegi doonaa in adduunka inta laysaga yimaado laysugu yimaado bandhigyada aad samaynaysiin ay hoggaanka u tahay in adduunka laysaga daba ummada kalan ku arkayo aan Soomaali kale anahayn ayaan ku arkayay. Taas waxay ku tusaysaa marka inaan hore u soconno, yaanan isaga dheelin annaga marka waxayna. Weliba bidaad dhalinyarada oo runtii aan isleeyahay waa udubdhexaadkii ama waa lafdhabarkii ummadda aan leenahay. Qofka waxaa la yidhahdaa ma noola karo lafdhabarkaas laantiis, cumuudu fakriyaa la yidhahdaa lafdhabarka laantiis. Lafdhabarkaasi waa dhalinyarada. Dhalinyaradu marka waa inay ka shaqeeyaan wax dalkooda iyo dadkoodaba kobcinaayo, ayagana qurxinaayo mustaqbalkooda, ayaga kuway dhali doonaan wax u tarayo, waa inay ka shaqeeyaan. Zakariya Ahmed Muuse, TV Gashabeelle, Muqdisho. Abka Dahab Balas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.